guddiga gurmadka abaaraha ee xarakada al-shabaab ayaa waxa ay dib deegaanadooda ugu celiyeen dad badan oo barakacayaal ah oo markaas ku soo barakacay deegaanka al-yaasir ee number 10 kadib markii deeqo kala duwan halkaasii xarakada al-shabaab ku gudoonsiisay waxa warkan ka soo diray halkaasii wariyaha Somali Channel Cabdirasaaq Shaamic Cilmi Balaag qoysaskani oo in muddo ahiba ay guddiga gurmadka abaaraha ee xarakada shabaabul mujaahidiin ay ku kaalmeeyeen xirada aalayaasir ee deegaanka number 10 ee gobolka Shabeellaha Hoose kadib kulkii ay deegaanadooda uga soo barakaceen abaaraha ayaa waxa iminka ay guddiga gurmadka abaaruhu ay bilaabeen in ay dib ugu daad gureeyaan deegaanadooda oo ay sheegeen in ay roobabkii ka urteen ku dhawaad 5,000 oo qoys oo ku xareysna xiradani aalayaasir ayaa waxa daad gureyntooda ka qayb qaadanay ku dhawaad 200 oo gaari iyadoona ay qoysaskani guddiga dib u dejinaya ay ugu talagaleen raashin ay quutaan muddo 3 bilood ay ku hawlan yihiin tacabka beerahooda Sheikh Sultan Maxamed Aale Maxamed oo ah afhayeenka guddiga gurmadka abaaraha ee xarakada shabaabul mujaahidiin ayaa saxaafadda uga warbixiyay qaabka ay dadkani doonayaan in ay dib u dejinta ugu sameeyaan maanta markii ilaahay subxaanahu wa ta'aala barwaaqada uu nasiiyay oo roobkii dayrta uu bilowday ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu xarakada u sahlay kuwana alla subxaanahu wa ta'aala u gudbinshay inay kaamka rarto iyadoo cid kale oo kala qayb galaysa maanta aanay jirin maraa kaamka raritaankiisa markii la bilaabay waxaa maaragtay loo baahday sidii kaamkii horeba loo raray 13,000 oo qoysba waxaa laga raray bayabakool marka tajirooyin lagu soo qaatay ayaa halkana waxay noqotay in laga fuliyo marka waxaa loo baahday dadkii waa diyaar gaadiidka qaadi lahaa waxaa loo baahday dhaqaatiirtii raaci lahayd waxaa loo baahday maamulka halka raaci lahaa iyo maamul filootiga lahaa waxaa loo baahday ciidankii mataqaana gelbin lahaa in amniga u baahan yihiin iyo mataqaana maagtay waxaa loo baahday macaashadii iyo cuntadii ay qaadan lahaayeen waxaa loo baahday mataqaana maaragtay meeshii laga qaybiyo towciyadii iyo dacwadii maaragtay raaci lahayd waxaa loo baahday iclaankii oo hadda arkaysaan sidii maaragtay utubinayaan ay u duubayaan intaba sidii loogu talagalay uuxuu gashay gaadiid ka qayb galay wuxuu noqday 125 ayaa maanta gaadiida ayaa maanta baxaysa dadka la rarayaana waxay noqdeen 4,595 qoys baa maanta la raraya shaqadu sidii loogu talagalay ayaa dhammaanteed u socotay xagga amniga xagga caafimaadka xagga sahaysiinta agro la sameeyey guddiga sahaysiina waad arkaysaan baabuurta aad arkaysaan hadda baxaysa dhammaanteed waxay u baahan yihiin sahay darawallada iyo freshbeeyada waxaa kaloo sahay u baahan dhakhaatiirta iyo ciidanka raacintu sahay bay u baahan yihiin teendooyinka sahaysiintana waad aragteen waa loo diyaariyey waxaa la diyaariyey shidaalkii oo maaragtay ahayd ilaa 200 koosto bartaqaada ku baxayo waxaana la diyaariyey aagii dadku kala bixi lahaayeen aagga kowaad waxay u baxayeen qoryooley 900 oo qoyska u bixi doona awdheega 300 iyo kasoo qoyska u baxaya biimay 300 iyo 300 baa u baxaya afgooye 200 iyo 500 qoyska u baxaya kuduwaarey 1,100 qoyska u baxaya horotowro 500 qoyska u baxaya buurha kaba waxa u baxaya 1,000 qoys diisoor waxa u baxaya 1,120 qoyska u baxaya baar dheera 300 qoyska u baxaya tiradu markaasa aan ii sheegay 4,595 qoys ayay markaa noqotay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee xarakada Shabaab Sheikh Maxamed Abu Cabdalla ayaa isaguna sharaxay baahida keenta xerada aalayaasir iyo qaabkii dadkani loogu gurmaday quraan Allah ayaa mahadiska subhanahu wa ta'ala noo suurta galiyay in dadkii ku jiray muxayamka aalayaasir oo in muddo ah ama bilooyina aan halkan aan ku haynay inaan maantay aan u samayno dib u celin maanta waxaan gaarnay xilli ilaahay subxaanahu wa tacaala looga mahadiyo cirkii roob ayuu keenay meel walba maanta barwaaqo ayaa taalla mukhayamkan intuu meeshaan dhowrkii bilood wilaayadu waxay ka sii shaqaysay dhul beereedkii waxaa la dayactiray kanaaladii waxaa la dayactiray diigooyinkii waxaa la dayactiray webiga meelaha uu ka fatahayay sida kuntumaare inta u dhaxaysa sabraale iyo deemay oo run ahaantii deegaanmadaas ay ugu badneen meelaha ay dadka ka soo gureen oo run ahaantii hadda webigana uu marayo dadkuna ay ka faa'iidaysanayaan taasoo kale maanta ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa looga mahadinayaa warooyin badan oo wilaayadu ay qabtay oo hadda biyihii ay galeen kadib roobkii markuu yimid kadib kumanaankani qoys ayaa waxa ay qayb ka ahaayeen dadkii ka soo barakacay abaaraha iyadoona kumanaankan qoys in muddo ahi ay gurmadka guddiga abaaraha ee xarakada shabaabul mujaahidiin ay gargaar ugu fidinayeen xeradani aalayaasir
daawadayaal in ka sida aragtaan dadkan waxa lagu kala celinaya deegaanada kala dibisna ay ka soo barakaceen waxa ay gaadiid ku kala socdaan qaybo kala jeedsan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya iyadoo hore loo siiyay raashin oo muddo laba bilood ku noolaadaan waxayna dadkan dib ugu laabanayaan deegaanada imika ay ka qabteen roobabkii iyagoona dadkan ay sheegay inay beerahooda dib u falan doonaan Cabdirsaaq Jaamac Cilmi Balaag Somali Journal deegaanka No. 10 gobolka Shabeellaha Hoose